ولا يصدر هذه الشجنين وحن السجن من ما أنت أو تلادا بش أبريل نايتا كوبي يتبن سنة كالله ولكن يتدوي تبنك إن عن هل كان كوسا منه برنامج مهمة أو أفن ريسينج أو عن دوني إنه إن كوتا كلينه ولا لهنا دعان كودي هاي سنة أكبري أو أبارتا كودي فتاي سوماليا يو دم بدن أو كمدا بريغا أفريكا أي أي وسيب غوني أو سي تابتاي لا يهدنا عن هنا معلومات إن جرجال كاسيدا ملاح كلو غاريو إنو دول كان غاريو A national relief agency actually assisted in terms of providing a school which was actually set up to help the orphan children that resided in Balam. Waxay reedeen ka taabtay ururka aasaaskiisa waxa aasaasay 6 dumar markay hayd sanadka 1996kii muddada waxa soo waday 6 dumar muddo gaaban bay ahayd hase yeeshee ururkii markiba uu kordhay baahidii iyo dhibaatadii iyo dumarkaasi ay ogaadeen waxay damacayeen inay markiba dadka ka caawiyaan dadka ku nool siiba sanaag nasiib wanaag ururkii uu soo kordhay annaka waalidiinteeda weyn waxa bilaabay annaguna waan doono ku xignaa hadda inkastoo 6 qof ku bilaabantay ururku hadda waxay maraysaa 7 qof ee kor u dhaaftay I was informed about the drought 3 months ago And the first thing that came to my mind was, well, it's been happening for 4 years. Why am I only learning about this now? And then a British politician mentioned it in the House of Commons in November of last year. It was ignored. And it's only really been in the last 2 months that people have been listening. And I started to wonder why. I talked to members of the diaspora. I talked to people in DFID, my colleagues in DFID. I talked to members in the Foreign Commonwealth Office. There's so much great work that Somalis are doing, such as my friend here. There's so much wonderful work. $2 billion a year is raised by the global Somali community. And some people, like my colleague here, do wonders in delivering aid directly to communities in Somalia. Hal arimba ugu daran gobolka iyo Soomaalida oo inkastoo mataqana dhibaatoysan tahay ta ugu daran ee hadda mataqana ka jirta gobolka Sanaag iyo Bari waxa weeye buuraha Galgala iyo Eelaayo in dhibaato weyn ba ka jirta dhibaatoas waxa ka wasgareeyay laba arimood mid waxa ka wasgareeyay iyadoo aan meeshii dhibaato khaas ah ka jirto oo dad muxuu ahaay nabadiida ay ku jiraan oo muxuu ahaay dadkii dhibaato weyn u farq u keenay ta labaad waxa ka wasgareeyay dawladda Puntland oo iyada laftigeedii meel alla meeshii dadka dhibaatada haysata ay abaartu ku hagsatay waxa laga caawin lahaa ka fadhiistay een marka waxaan rabaa inaan muxuu ahaay international community ga Soomaali weyn cid alla cidii dhulka wax la gaari kareysa in wax la gaadho in abaarta ka baxsanay Soomaaliya saamay sidii gobolada iyo response ka ay sameeyeen Soomaalidu in aad loo dhaliilayo oo hay'ado badan oo aan la kulanay waxay dhaadeen Soomaalidu ma keyo bulshii ma taay wax qabsadaa ayaa la caawin karaa raxin magacaygu horqeyta wacno waxaan nahay asaasayaashii ururka Al-Nasr waxaan ku asaasnay magaalada London iyo Liverpool ba anaga horreysay anagana waan ku xignay tira yar baan ahayn sida la sheegay imkana maasha Allah de dhashayadii hadda shaqeynaysa bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga Fadima Cali Cabdiballa yiraahda waxaan ka midahay ururka Al-Nasr muddadii uu dhisnaaba waxaan u maraynayaa sanad ayuu iga horeeyay sanadkii labaad oo ma aragtay bilow sanadkii labaad baan aniguna la koosaday alxamdulillaah waxaan rajaynaynaa inaanu guul wanaagsan aanu ka gaarnay dhinac kastaba magacayga waxa la yiraahdaa Qadra Cabdiraxmaan waxaan ka mid ahay ururka Al-Nasr ururka Al-Nasr oo muddo badan soo jiray hadda waxaan filayaa inuu 22 jirsaday waxaan doonayaa inaan xaajidihii aasaasayaasha meesha ahaa inaan xuso ilaahay caafimaadka siiyo inta bugta waxa uu sahra Caashi Saciid Diirye Xaliimo Jaamac Nuux Aamino Jaamac Nuux iyo inta kale oo dhan shaqadii wanaagsanayd ee qabteen iyo maragtay inaanu maxay ugu duceyno in Ilaahay caafimaadooda siiyo kuwa halkan jooga iyo kuwa xagga joogaba marka aad iyo aad ayaan ugu gaadinayaa uguna mahadcelinayaa ururka Al-Nasr hawshii lacad kale ay qabtaan
نحوها وحنا هاي one of their biggest fan أما تاجريا شو ده جواوين متكمدة وحنا إله هاي وبريا إنه قول كسيو هي مركزت أما هول كستا أي وفرق هذا أما هاتن ده وحد دك دك أح وحنا ويدين سنة ولا لا هاي كسمالي ده ميل على لمن اللي شو كان تدو ولا لا نهاي إن نسود عاونه أو ده كامارك تيجوني ده أح دبعته ده هاي ستو إن هاي تولي أن ود أن trip كنا بارنو أن لعك ود السينو أن كقيب قادمنا فن فن ريسكن أن هاي تول ما شاء الله أن ده صدقة أن كبح سنو سنة ده هاي أشر نقصية إن كنا نعاونه ولا له نقله. Yaqala haddal keena Tu yada laf dabaare Hole heenan dabar guayee